kusoo dhawaada warka galabnimo macallinsida media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe sharku meel ka furada oo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo axad ah wadaba xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah madaxda maamul goboleedada qaar iyo madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa yeelan doona kulan go'aan looga qaadanayo doorashada isla markaasina iminka iyo qabanqaabadiisa socota madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed madaxweynaha puntland iyo jubbaland madaxweynihii hore ee galmudug cabdikariin xuseen guuleed iyo siyaasiyiin kale ayaa maanta kulan gaar ah ay ka yeelanaya xaaladda doorashada soomaaliya isla markaasina gebi ahaantoodaba isku aruursadeen dalkaasi kenya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo ku sugan nairobi isla markaasina qayb ka ah kulankaasi ayaa calansida media u sheegay in maanta kulankii ugu dambeeyey uu ka dhacayo nairobi kadibna loo safri doono muqdisho iyo magaalooyin kale oo dalka ahi dhinacyadani ayaa ka shiri doona doorashada soomaaliya gaar ahaan arrimaha guddiyada doorashooyinka oo cabasho laga qabo dooda guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo dhibaatooyin kale oo doorashada ku gadaaman madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland ayaa siyaasiyiinta ka soo jeeday hirshabeelle galmudug iyo gobolka banaadir ku eedeeyey in dhankooda aysan ka go'nayn in la muujiyo dareen dhab ahi oo ka tarjumaya guddiyada u badan ciidamada nisa iyo shaqaalaha dowladda ee doorashooyinka qaranka maadaama inta ugu badan ay ka soo galeen maamulada koonfurta soomaaliya marka laga reebo jubbaland siday warbixintu ku sheegeen si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin ayaa godkooda biyo ugu soo galay maamulka puntland iyo jubbaland ayaa lagu wadaa in kulankaani kadib ay qaataan go'aan ay ku soo magacaabayaan guddiyada xaggooda ku dhiman ama in ay soo saaraan go'aan u gaar ah oo ay ku muujinayaan dareenkooda ay ka qabaan qaabka loo maray magacaabista guddiyada farsamada iyo xalinta khilaafaadka ee doorashada soomaaliya labadani maamul ayaa la dhacsaneen sida ay wax u wadaan filla soomaaliya isla markaasina waxay la safteen mucaaradka intooda badan si kastaba ha ahaatee guuxa nairobi ayaa iminka waa markii ay shiraan kadib warmurtiyeedka ay ka soo saaraan waxaa macquul ah filla soomaaliya in gebi ahaanba ay guddiyadii hore u soo magacowday ciidamada nisa ku juraan iyo dadkii facebooka ku taageeri jiray farmaajii fahad yaasiin halkaasi gebi ahaanba la burburiyo dhinaca kale etoobiya oo soo bandhigtay magacyada iyo sawiro xubno ka tirsan al-shabaab iyo ururka daacish dowladda etoobiya ayaa soo bandhigtay sawirada iyo magacyada rag la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda al-shabaab iyo daacish ee ka dagaalama gudaha soomaaliya war ka soo baxay hay-adda sirdoonka dalkaasi ee magaceeda loo soo gaabiyey ja'dafa ayaa waxaa lagu sheegay in raggaasi oo gaaraya 12 qof lagu soo qabtay howlgal qorshaysan hay-addani ayaa sidoo kale shaacisay in ciidamada amniga ay muddo ku raad joogeen xubnahani oo lagu eedeeyey inay wadeen abaabulka inay fuliyaan weerar culus sidoo kale waxa ay hay-adda sirdoonka etoobiya shaaca ka qaaday in soo qabashada raggani ay gacan weyn ka geysteen shacabka dalkaasi qoraal ka soo baxay hay-addaasi ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada amniga ay weli baadi goobayaan shakhsiyaad kale oo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin kooxdaasi magacyada raggani lasoo qabtay ayaa waxaa lagu sheegay kow fu'aad shaafi qadiir labo iimaan asaf faaruuq ismaaciil saddex abdijabbar cabdallah ibraahim afar saciid mustafa ibraahim shan mascuud gabayaahu lix tashome idiris todoba cabdiraxmaan aadan abuubakar siddeed mukhtaar gaab sagaal jaamac diiriye cabdi toban sheekh axmed nuur maxamed cusmaan 11 cabdul abdi jamaal iyo 12 cumar ridwaan muhaadi si kastaba howlgalka lagu soo qabtay shakhsiyaadkani ayaa ku soo aadaya xilli haatan ay etoobiya ku jirta xaalad adag oo ka dhalatay dagaalka ka socda gobolka tigray dhinaca kale maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdanaad ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin la sheegay in lagu helay la shaqaynta ururka al-shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan koonfur galbeed ninkani la sheegay in lagu helay la shaqaynta al-shabaab ayaa waxaa lagu magacaabaa xasan cali gaas waxaana xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ay ku eedeeyeen in uu la shaqayn jiray xubno ka tirsan al-shabaab oo ku sugan tuulada ceelgaras guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qaybta lixdanaad oo ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ayaa sheegay in xasan cali gaas lagu qabtay isaga oo wada 218 xabo oo rasaasta qoriga AK-47 ahay oo u waday tuulada ceelgaras oo ay maamulaan ururka al-shabaab waxaana maxkamadda ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ahay xog xasaasiya dagaal culus maareeya oo weerar kulul ku qaaday dowladda federaalk soomaaliya ee ra-iisul wasaare roble arrimo dhowr ahna shaaca ka qaaday wasiirkii hore warfaafinta soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeye oo xilka wasiirnimada lagu soo celin ayaa kulan uu maanta kula hadlayey dhallinyaro ka soo jeeda gobollada waqooyi ee somalilan wuxuu eedan ugu jeediyey ra-iisul wasaare roble isla markaasina si weyn u dhaliilay
kulanka waxaa goobjoog ka ahaa siyaasiyiin ka soo jeeda Soomaaliland oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxayna aad uga soo horjeesteen xubnaha ku matalaya guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka dalka ex wasiir maareeye ayaa guddiyada la magacaabay xubnaha ku matalaya gobollada waqooyi aan hab sax ahay loo marin ayuu yiri waana sharci darro waxaa dhammaanteen qabnaa in xubnaha guddiyada ilaa hadda magacaaban aan magacaabidooda loo marin hab sax ahi oo wada tashi lagala sameeyey dadkii iska lahaa ayuu yiri xildhibaan maareeye ex wasiirkii warfaafinta Soomaaliya isagoo sii hadlaya ayuu sheegay inay isugu imaan doonaan kulamo kale isla markaasina aysan aqbali karin hannaanka loo marayo magacaabista guddiyada matalaya gobollada waqooyi ee Soomaaliland sida ay ogtihiin dalku doorashooyin dadban ayuu galayaa oo loo raacayo habkii 2016-kii lagu soo xulay xildhibaanada waxaana loo baahan yahay in doorashadaasi noqoto mid daahfuran oo u dhacda si xor oo xalaal ahay qof kasta oo danaynayana kursigaana oo u tartamo ayuu hadalkiisa ku sii daray maareeye taasoo ula jeeda in dowladda federaalka Soomaaliya ay afduubatay isla markaasina oo qof kasta isku soo sharaxi karin kuraasta baarlamaanka gobollada waqooyi si kastaba ha ahaatee ninkani oo mucaarad xooggan ku noqday dowladda tan iyo markii xilkii wasiirnimo laga tuuray ayaa iminka waxa uu yahay xildhibaan isla markaasina si weyn ayuu ugu soo horjeedaa filla Soomaaliya gaar ahaan Roble Farmaajo dhinaca kale miisaaniyadda dowlad goboleedka Puntland ee sanadka 2022-ka oo la ansixiyey shirka golaha wasiirada Puntland oo uu shirku doominayay kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022-ka taas oo dhan 341,861,000 oo dollar miisaaniyadda ayaa waxaa ka muuqata koror dhinaca dakhliga gudaha ah oo korortay 5% golaha wasiirada ayaa dood ka dib cod aqlabiyad leh ku ansixiyey iyadoo lagu ammaanay wasaaradda maaliyadda hufnaanta maaliyadeed iyo tashiilka oo sabab u ah in horumar laga gaaro arrimaha maaliyadda xilli uu adduunka oo dhan saameeyey caabuqa 19 dowladda Puntland ayaa sidoo kale ku howlan hirgelinta qorshaha khasnada midaysan oo loo mudeeyey inay howlgasho sanadka 2020-ka waxayna taasi qayb ka tahay horumarinta habmaamulka maaliyadeed si kastaba ha ahaatee Puntland oo tilaabsatay isla markaasina miisaaniyaddeeda noqotay si dowlad gooni ahay oo kale dhinaca kale xog xasaasiya tirada ciidamada ay dowladda Itoobiya ka saartay Soomaaliya oo la ogaaday warbixinta Bloomberg ee Mareykanka ayaa wareysay in dowladda Itoobiya ay kumanaan askar kala baxday Soomaaliya sida ay sheegeen 3 ilo wareed oo xog ogaal ahay warbaahintaas ayaa ahayd warbaahintii ugu horreysay ee toddobaad ka hor shaacisay in qaar ka mid ahay ciidamada Itoobiya aan ka tirsanayn AMISOM laga saarayo Soomaaliya gaar ahaan gobolka Gedo inkastoo aynan helin tirada rasmiga ahi hase yeeshee Bloomberg ayaa wareysay in Itoobiya ay Soomaaliya ka saartay 3,000 oo askari kuwaasi oo dib loogu daadgureeyey dalkooda si ay gacan uga geystaan dagaalka lagu qaaday gobollada Tigray sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay si la mid ah warbaahinta Bloomberg waxay warisay in ciidamada la saaray aysan qayb ka ahayn 5,000 askari oo Itoobiyaan ugu jira howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM afhayeenka wakiilka gaarka ah ee midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya oo arrintani wax laga weydiiyey ayaa sheegay in su'aalaha la xiriira arrimaha la weydiiyo dowladda Itoobiya maadaama ciidamada la saaray aysan ahayn kuwa qaybta ka ah AMISOM dhinaca kale warbaahinta Soomaaliya ayaa ogaatay in wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ay bilowday inay saraakiisha Tigrayga ee qaybta ka ah ciidamada AMISOM ka saarto Soomaaliya qorshahan ka dhanka ah saraakiisha Tigrayga ayaa ah mid qoto dheer oo dhinac walba looga beegsanayo xilli uu socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya dowladda uu hoggaamiyo Abiy Axmed iyo gobolka Tigrayga ee dalkaasi sababta loo saaray saraakiisha iyo ciidamada Tigrayga ayaa lagu sheegay inay tahay inaan la isku hallayn karin daacadnimadooda isla markaasina waxaa macquul ahay inay ku biiraan dagaalka Itoobiya iyo dadkaasi Tigrayga